diinkii ugu da'da weynaa abid dunida ayaa todobaadkii lasoo dhaafay loo dhigay xaflad loogu dabaaldegayo dhalashadiisa iyo sidoo kale waayihiisii uu soo maray. Jonathan ayaa lagu qiyaasaa in uu dhashay sanadkii 1982 ka hor inta aan la hindisin waxyaabo badan oo dunida maanta si weyn looga adeegsado sida taleefoonada iyo waxyaabo kale. Muddadii uu noolaa, diinka lagu magacaabo Jonathan waxaa dalka Maraykanka soo maray ilaa 40 madaxweyne, halka 31 gudoomiyena ay soo mareen jasiiradda lagu magacaabo Saint Helena ee ku taala badda Atlantikada. Helena waxaa si weyn loogu yaqaanaa inay tahay hoyga ugu dambeeya ee uu ku noolaa ninkii lagu magacaabi jiray Napoleon Bonaparte oo ahaa hogaamiye caan ku ahaa kacaankii Faransiiska, kaasi oo markii dambe ku geeriyooday isagoo dibad joog ahaa kadib markii looga adkaaday dagaalkii Ingiriiska iyo Faransiiska ee Waterloo. Haraaga meydkiisa ayaa loo soo wareejiyay magaalada Paris isagoona laga keenay jasiiradda Saint Helena sanadku markuu ahaa 1840. Ka hor 42 sano inta uusan tagin diinkan Jonathan halkaasi. Inkastoo da'diisa saxda ah aan la garanayn, Jonathan haddana si buuxda ayuu u koray markii hadiyad loo siiyay gudoomiyihii jasiiradda Seychelles sanadkii 1980. Taasi oo khubarada sayniska ay sheegeen in waqtigaasi da'diisu ay ahayd 50 sano. Sanadkii lasoo dhaafay diinkani waxaa loo asteeyay in xilliga dhalashadiisa ay ku beegan tahay Diseembar 4-teeda sanadkii 1830, laakiin khubarada ayaa sheegay in ay u badan tahay in uu xitaa intaasi ka weyn yahay. Diinka noociisa ah ayaa la sheegaa in uu noolaan karo celcelis 150 sano. Inkastoo uu da' weyn yahay Jonathan, haddana dhakhaatiirta xayawaanka ayaa sheegaya in ay ka muuqato tabardari haddana uu sii daciifayo araggiisa iyo sidoo kale awooddiisa guud. Weli gacanta ayaa lagu quudiyaa Jonathan, todobaadkii hal mar ayaa lagu quudiyaa miraha iyo sidoo kale khudaarta. Waxyaabaha lagu quudiyo ayaa u badan waxyaabo siinaya fitamiinada muhiimka ah ee u wanaagsan dheefshiidka. Khubarada saynisyahanka ayaa su'aal geliya da'da diinkani, halka kuwa kalena ay sheegaan in aysan suuragal ahayn in uu jirsan karo 344 sannadood. Dhakhtar xayawaan oo ku sugan xarunta duurjoogta ee dalka Ingiriiska ayaa sheegay in diinku uu noolaan karo muddo 200 oo sannadood ah, laakiin taasi ay noqonayso mid naadir ah oo aan sidaasi u badnayn.